badan ee halkan fadhiya ee daawanaya kubadan labada kooxood ee goodir oo booliska ka wada tirsan dhamaantiin baahda saxaafadda gaar ahaan arda TV dhamaantiin salaanta asalaamu calaykum assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh kullay aad baan ugu faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno ciyaartan ee ka socota ee Alamsey Stadium oo galabta ay ku ciyaarayaan laba kooxood oo booliska oo saaxil booliska saaxil iyo togdheer ciidankii booliska uu weeye dhexdiisa kolay guul baanan rajaynayaa kubadduna waa iska barcad iyo barmadow kolay tiibad saaba waa tii kale laakiin mar walba waxaan halkan message u dirayaa dadweynaha gobolka togdheer iyo saaxilba kolay waa nasiib baa leedihiin waa nasiib wanaag mar haddii halkan 8 kooxood lagu qabanayo ciyaaruhu waxay leeyihiin farxad bay leeyihiin oo dhiirigelin bay leeyihiin oo wax badan bay leeyihiin caafimaad bay leeyihiin way ka duwan yihiin ciyaaraha inta kale way u mudan yihiin wax la ciyaarnaa way u mudan yihiin ciyaaraha kubadda cagta waliba waxaan oran lahaa toog dheer ha soo dhaweeyaan saaxil kolay idinkaa marti laydin yahay waxaana filayaa inaa soo dhaweyn doontaan sidii caadadaba ahayd waxaa laynagu yara xantaa waxoogaa burco inay waxoogaa mararka qaarkood kubadda ay waxaan aqriin baa la dhahdaa laakiin anigu ma qabo fikirka waxaan leeyahay waanu haddaanu mar yar xanaaqi jiray oo odhan jiray haddii ninku ku dhaafo kubaddii ay ku dhaafin waanu ka gudubnay taa insha allah waxaa ciyaartaasina waxay ku soo gabagabayn doontaa si wanaagsan oo guula insha allah aan toog dheer iyadoo saaxil iyo toog dheer ay yihiin labadeedii gobol labaduba ay yihiin waxaan laakiin imika aan joogaa oo shaqo ahaan aan u joogaa ama sideedaba aan dhalashaa ama ku dhashayba burco marka burcaan raacaya labada kolay ka dhaxayn maaye burcaan raacaya guushana burcaan u rajaynayaa insha allah aad iyo aad baa u mahadsantiin saaxilowna dee haddaanu idinka guulaysanno dee waanu hanayn doontaan insha allah inkastoo ay 8 kooxood yihiin dhammaana gobolladuna waan wada xusayaa badidooda waan ka soo shaqeeyey waan shaqan ku soo wada maray waana dhammaantood waana gobolladaydii laakiin hadda gobolkanaan ka tirsanahay insha allahna guul baan rajaynaynaa aad iyo aad baa u mahadsantiin.